guud ahaan gobolka Buuhoole waxaa si rasmi ah maanta uga bilaabmay imtixaanka fasalka 8-aad ee dugsiyada dhexe iyo fasalka 4-aad ee dugsiyada sare ee Soomaaliland waxaana si wadajir ah uga daahfuray magaalada Buuhoole gudoomiyaha gobolka Buuhoole Nasteex Maxamed Cabdiile iyo suduuha wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ee gobolka Buuhoole halkani waxa weeyaan center kamida santarada imtixaanka shahaadiga lagu qaadayo sanadka 2022 ee gobolka Buuhoole Masha Allah saaka waxaan daahfurnaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare form 4-da iyo dugsiyada dhexe ee dhirka ee gobolka Buuhoole marka halkani waa center kamida santarada uu ka socdo imtixaanka shahaadiga ah sanadka 2022 sanadkan tirada ardayda ee dugsiyada sare ee form 4-da ay u fariisaneysa waa 287 ardayda u fariisaneysa gobolkan ee fasalada 8-aad oo 22 iskuul ah tiradoodu waxa weeyaan 494 marka alxamdulillaahi rabbil caalamiin si jawi wanaagsan oo degan oo ayuu noogu bilowday Beedillaahi Kariim waxaan rajaynaynaa in uu sidaas wanaagsan noogu dhamaado. Waa 12kii bishii 6aad 2022 aanu ku sugannahay santarka Howard Secondary ee degmada gudaheeda Buuhoole bada saabkii iyo gudoomiyaha waxbarashadu ay halkan ku daahfureen sida ay tilmaameen labada mas'uul imtixaanka saaka si nabadgelyo ah uu ku bilowday. Insha Allah Ta'ala waa rajaynaynaa inta uu soconayaan inuu sidaa iyo si la mid ah ku sii socdo. Ardaydan insha Allah Ta'ala baanu ugu rajaynaynaa khayr iyo imtixaanka in Ilaahay ku guuleeyo. Waalidiintii daba fadhiday iyagana waa mahad celinaynaa inta 12 sano ama qolada 8 sano soo waday aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada iyadana aad baanu ugu horeeyay wasiirka waxbarashadu aad baanu iyagana ugu mahad celinaynaa oo mahadsan tihiin iyo xafiiska imtixaanaadka madaxa Daawud uu yahay iyagana aad baan ugu mahadsan. Waxa saa ka bilaabmay gobolka Buuhoole imtixaanaadkii 2022-2023 sanad dugsiyeedka waxa weeye si nabadgelyo ah ku bilaabmay waana socdaa nabadgelyuna ku socdaa ardada iyo waxa weeye dhamaantoodna waxa u rajaynayaa in uu Ilaahay ku guuleeyo imtixaanka u fududeeyo dhammaan gobolka dhan waa ka socdaa gudaha iyo dibaddaba waxaan halka uga mahadcelinaynaa xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhammaan mas-uuliyiinteeda uu wasiirku ugu horeeyo sidoo kale waxaan mahadcelinayaa gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Buuhoole oo isna waxa weeye arrinta si qurux badan uga soo shaqeeyay Cabdikhaali Cabdirasaaq jaamacad telefishinka caalamiga ah ee Bulsho Buuhoole hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland dhabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dhabshiil ee qaarada Yurub abka dhabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dhabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dhabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dhabshiil ee dunida dacaladeeda dhabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed